ومهد سنتين صوماليدو لبا واحد يكون دعي ستان واحد يكون دعي ستان نبض إيو عانو إن عانا هو حلقة سمية فرماج والله يستان فرماجو نبضنا هو خير خيرنا هو يستان مركا مركا نبض إيو هدية هذا يستان إيو عانو هاي سكدب قننا een waxaan u maleynayaa dadku xan jeewada ruugayaan hadaan ka qosliyo inay xajada liqaan oo la xira gali karaan ayaa anu waaban sheekha aan jiray marka anoo sheekha oo hadii ilaahay ku roon yahay aan sheekh qoto qotaa marka ahayno sheekha caadi ah ba gabar ninkeedi soo furay ii timid marka sawax ay tiri shiiqow ninkaygi bay soo furay saari ma sha Allah maya waxay tiri ninkaygi bay soo dilay sana subhanallah waliba wuu soo furay bay tiri sana ma sha Allah waxay tiri shiiqow wuxuu yiri aan isku noqono sana hasbunallah saytrana wa ka diido sana ma sha Allah wana arfil baa filin marka saaxay tiri hadda shiiqo maxaa tala san aniga iyo adiga barakallah aad baad mahadsantihiin xanjada yaa la liqin sheeke kale aniga cawaalan dhex martabaad kaga sheekeynaya cawaaladan gabar baan israacnay makhaayad baan tagnay waa cashaynaynay cashaan u yaranay si qurux badan marka waxaan rabaa inaan u booteeyo gabadha oo aan inaan balaayahay u sheego cabaar markaan joognaba hees bay soo saartaa waxay tiraahdaa cawaale hees cusub buu soo saaray oo liyaado tamashlayn sandhaha dhimbale cawaale sheekadayada inoo wad sitrada maya hees kale wuxuu soo wadaa oo farmaajo ugu talagalay dib male hadda waa yahay cawaale ma shakadayda inoo wadid marka cawaale iga badbadiso anaad u xanaaqayaan waiterki u yeero waxaan ku yiri lacagtaan rabaa inaan bixiyo niyo wuxuu yiri intaas aad qabtaan waxaan kaligay meeqaan qabaa suxiro gabadhana sanad gabadha cawaala ka bixinaya cawaala aad iyo aad baa mahadsantihiin magacayga Omar baan leeyahay darasho wanaagsan mahadsanid waayahay dhinacana fanaaniintii baa diyaar ka ah dhinac kalena waxaa diyaar ka ah gabayaashii waqtigii uu isguray